أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند برشادة السلام على الملك السعادة جوكتانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت شركة نجرائد وحاوكو سابسيني هاي عرما سدحا وعن ربنا إنان كهدلنا عرنك أقوى الرئي هاي عرما هالحير معيشادة دادك السومالي دا يدروفا هادا نسووج هاي ka Soomaali ahaan arrinka xigana waxa uu yahay arrimaha amniga iyo amniga darada dalka haysto arrinka ugu dambeeyayna waxa uu yahay arrinka doorashooyinka la xiriiro bulshada Soomaaliya waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada ee adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay waxaan xasuusanaa 2019kii markii covid ka yimid ka bacdi baan ka hadlay arrinka soo wajahay doona bulshada Soomaaliya maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ka shaqeysanayeen wadamada ee covid kasta maarad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanay meeshaas isbeddel ku imaan doono loona baahan yahay in la gaashaanto runtii wax ka gaashaamashaa oo macna leh lama sameeynin taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad u sii adkaato haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ayaa adduunka ka socda maciishada meel ka saqaaliyoobayso laakiin dadka Soomaalida duruufo u sii gaar ah ayaa haysto waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor u sii socda adduunka ay ka wada qeylinayso dadka Soomaalida har mugdi ah ay galiyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqeysan lahaayeen isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday waayo qof kasta dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen si tartiib tartiib ayaa dhaqaalahooda u burburay maciishadii waxay ku jireen sanawaad tagay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska ama saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay haddii uu maran yahayna wax uu ku noolaado loo heli karay isbeddel ayaa jira dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha xoolahana sanawaadka tagay iyagana in la carqaladeeyo maahayn waxba lagama qaban waxaan xasuusaa markab xoolo sida oo dekedaha Sacuudiga inta ku xirmay lagu dhibaatay inay warqada dowladda ka baxa iyadoo loo baahan yahay ilaa iyo hadda waxaan la soo xiray ganacsadii xoolaha waxayna ka eed sheeganayaan caraaqiil iyo culaysyo la saarayo ganacsiga xoolaha oo la rabo dowladda dadaalkeeda inay isku geyso marka bulshada Soomaalida ee dhibaatadaas haysatana waa la wadaagayaa waxaan leeyahay haddii siyaasaddu hagaagto nolosha inteeda kale way hagaagi kartaa xagga amniga dadka Soomaalida sanawaadka tagay waxay ahaan jireen dhibaato waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee shacabku ay geysanayaan oo dil kale oo baad leh oo dhac leh laakiin bari aan damu waxa ku soo koray waxyaabo kale oo maxay yihiin maciishada markii aad kaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudub ka dhacdo la isboobo meelaha qaarkood dhibaato ay ka dhacdo iyo dagaalo sokeeyo oo dalka ka soo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaali lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan iyadoo amar qalada la siiyey meelihii ugu dambeeyay waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni dadkeena ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsaana hal uu ahaado uusan mid labaad ku soo biirin oo mid dhexdooda uusan ku soo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo taada halkaas uga baxo waxaanu imaanayaa tan ugu dambeysa doorashooyinka ah dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan ayna weydiinayaan ay noo sheegayaan dalka doorashooyin ma ka dhacayo goor meel laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan ama maalin heblaay dhacayaan bil hebelay dhacayaan ma dhihi karaan dhammaan ballanadii la qabtay ama doorashooyin ku dhaca la yiri waa laga wada baxay waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga dhacayaan iyadana aanan garanayn adduunkana aanu garanayn arrinkaas waa tilaan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa intaas waxaan sii dhinaca socda doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayey leedahay kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi galabay leedahay wasiiradii ayaa ka qeylinaya leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka ula lahaa dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka ula lahaa imaanaysa
adduunka iska dhaafay annaga is-aaminideyna iyo soo socodkeyna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga rabo ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalhebelaayo aqalkii sare waan haysanaa, maalhebelna aqalkii hoose waan haysanaa, maalhebelna guddoonkii waan haysanaa, maalhebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubna ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha. Mararka qaarkood waxaa muuqata in la isleeyahay hadday muddaha la sii joogi karo haddii ay jiraan xafiisyada ama la iska sii joogaa xafiisyada oo habkii lagu yimid doorashada aan looga bixin wadamada sameeyo dhibaatooyin baaxad leh ayaa ku yimaada. Waxaan rabnaa doorashadii lagu yimid in lagu baxo, waqtigii waa lagu tuntay. 2019 bay ahayd markii aan ka hadlayon lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada walaalow, xilligii aad xalka reebi lahayd ayaa ku hartay oo doorashooyin waqtigooda ku dhaco oo si hufan u dhaco aad samayn lahayd 2019. Hadda maantaba waqtiga laga joogo qiyaasi kartiin. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada waxa la siman waxa ay tahay doorashooyinkan muddooyinka kala gedisan loo qabtay inay meel maraan ee aan meel maraynin waa ceeb qaran, waa khatar qaran, waa sumcad dilaysa iyaga, dalkana waxay u wadi kartaa meel aan cid qiyaasi karta aanay jirin. Marka waxaan ku baaqayaa in doorashooyinka la dedejiyo, waqtigeeda la qabto, eedeeda cidda iskale waa cidda laga sugayey, waa maamul goboleedyadii, waa golihii wasiirada, waa cidka waa guddiyadii. Doorashooyinku ma ahan wax loogu roonanayo qof la dooran lahaa, laakiin waa wax dalka loogu roonanayo, waa wax dalka khatar looga badbaadinayo. Waa mahadsantihiin. Horta tafaasiil lagama bixin, laakiin dowladdu waxaad u malaysaa nidaamkaas inay rabto inay rikoor ka dhigto. Hadda ka horna diblomaasi kale saas u ceyrisay, diblomaasigaasna markii la ceyrinayay wax saabaho hadda keenaya ma aanay muuqan. Laakiin wararkan hadda la sheego wax xaqiiqa ah ama wax dhacda ah oo dowladdu dadka ay la wadaagtay ma jiraan. Almuhim, diblomaasiyadu waa meesha ugu xun ay gaarto in diblomaasi la ceyriyo. Habab badan oo loo maro ayaa jirta oo wax lagu saxo. Hababkaas marka waxay ila tahay dowladdu inay ka dhacsan tahay. Shalaytana lagama faa'iidin ceyrintii diblomaasigii hore, tanna laga faa'iidin maayo rikoorka Soomaaliga ee diblomaasiyadda unbay dhaawac ku noqonaysaa, wax kale weyn isugu kordhinaysa dalka iyo dadka ma jiraan. Aad iyo mahadsantiin. daawadayaasha ku xiran calansida media waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyey kiiska igraan tahaliil ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble in muddo ahay wacad ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha wakhtigii ka dhacay farmaajo kiiskii gebi ahaanba waa u duugmay. Sidoo kale doorashada boobka ah ee somalilan kursiga lagu haysta mahdi guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo, farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka soomaaliya miyay boobi doonaan? Maxaa ku dhacay midowga musharaxiinta mucaaradka? Fadlan ra'yigaaga soo dhiiba 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calansida media, kadibna siib haddii aad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calansida media. Adinka ayaan idiin shaqaynaynaa, codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay. Fadlan nala joog. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.